dhawaaqti faftirandegta kuugu shubaya ka dhageyso hiiraan weyn dhinac uma janjeerno dhanna lama jirno wehelkaaga ka dhigo radio hiiraan weyn. Waxaan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta hiiraan weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kala hadlay ilaa dhowr qodob oo la xiriira dagaalka ka dhankaaya Al-Shabaab; ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa safar dhinaca dhulka waxay ku gaareen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug; mucaaradka maamul goboleedka Puntland waxa ay kasoo horjeesay hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka; madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in dhibaatada ka taagan gobolka Sool ay hurinaysa maamulka Puntland. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna subaxnimo. Qiimo culus ayaa weli waxay ka soconayaan qaybo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 10-aad ee Oktoobar ee sanadda 2023. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay jeediyey khudbad dheer ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka Al-Shabaab, isagoona fariin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa macawisleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana sidoo kale alla uga baryay ciidamada dagaalka kula jira in uu markaasi abaalkooda gudo, sidoo kalena waxa uu ku sii dhiirageliyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dhaweeyaan riyooyinka dadka Soomaaliyeed ee ku taamayaan in dalka markaasi laga wada xoreeyo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana sidoo kale ciidamada waxa uu ka ballanqaaday inuu markaasi kula noolaan doono furimaha jiidda hore ee dagaalka, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in aysan jiri doonin in madaxweynaha uu kusii jiro filla Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ciidamada xoogga dalka iyo kuwa markaasi deegaanka uu ka ballanqaaday in ay markaasi howlgallada wadajirka ee Al-Shabaab ay iska sii kaashan doonaan. Madaxweynaha ayaana sidoo kale ciidamada waxa uu ka ballanqaaday inay dowladdu ay markaasi ka heli doonaan maamuus kasta oo markaasi xaq ay ugu leeyihiin, sida markaasi dallacsiin, billado iyo abaalmarino kale oo halganka ay markaasi ay ku mutaysan karaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay gaareen isgoyska Soomaaliya, halkaasoo 14-kii bisha Oktoobar ee sanadii 2017 qarax ismiidaaminaha uu ka dhacay. Xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ayaa warbaahinta halkaasi kula hadlay, iyagoona sidoo kale sheegay in markaasi ay muhiim ay tahay in la iska kaashado dagaalka Al-Shabaab. Waxaan halkan u nimi in aanu ka qayb qaadano kacdoonka dhalinyaradu ay hogaaminaysay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ee dhiigga loogu shubayo ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Waxaanu leenahay anaguna taas aan u nimi inaanu dhiirigelino, isgarab taagno, waa kacdoon loo baahan yahay. Waxaan u nimi halkan dhiiggayga shubno, ugu deeqno ciidanka qaranka. Waxaanu mar walba hambalyeynaynaa oo dhiirigelinaynaa in shacabku ay kacdoonkan lagula dagaalamayo khawaariijta iyo shabaab ay iyagu hogaamiyaan. In aad qayb weyn ka tihiin idinkuna kacdoonka shacabka iyo halganka loogu jiro xoreynta dalka ee laga xoreynayo khawaariijta, halkan waxaan u nimi inaanu qayb ka qaadano
in aanu qayb ka noqono hadii ala ku roonyo kacdoonka shacabka dhalinyarada hoggaaminayso ee dhiga loogu deeqay ciidamada ee qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya nimanka khawaarijta ee nabadiidka ah diin diidka ah daldiidka ah dawladiidka halkan anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada lagu doorto gobolka Banaadir waxa xildhibaanada gobolada Waqooyi ee Muqdisho lagu doorto waxaanu diyaar mar walba u nahay inaanu qayb ka qaadano oo aanu muujino taageerada aanu mar walba la garab taagnay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabnaa inaan isku soo baxno muujino fikirkeena muujino ficilkeena muujino maaragta sidaan u nacabnahay khawaarij aan u nacabnahay inaan muujino la rabaa aad iyo aad u mahadsantihiin saxaafadda adiguna waa mahadsantihiin sida qiimaha badan oo aad u tabinaysiin maaragta dadka Soomaaliyeed codkooda iyo maaragta nacabka ay khawaarijta u qabaan aad diyaar ugu tihiin inaad meel dheer gaarsiidiin aad iyo aadan adin kale kaga mahadcelinaynaa waxaad tihiin awood weyn oo ah xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed fikirkooda meel kasta gaarsiida la'aantiin wax badan oo meel ma aysa gaarin aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee dadka Soomaaliyeed aad ugu garab taagantiin halkiinaas ka sii wada insha Allahu tacaala waana wada guuleysan doonaa maalin wanaagsan madaxdii qaranka iyo madax kale noo imaan doonta hadduu Ilaahay yiraahdo daqiiqado yar kadib waxaan rabnaa inaad dadka Soomaaliyeed fikirkooda cabbiraan ka soo horjeestaan khawaarij la dagaalno madaxda qarankana aan garab istaagno oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo jiida uu taagan yahay maanan arag xaqiiqatan faanna maahan ka badbadisna maahan madaxweyne Soomaaliyeed oo inta caasimadii ka guuray duurka intaas ku jira oo khawaarij sidii dalkan looga xoray lahaa bannaanka u taagan ilaa ay hadda ka hormaana arag ilaahay baa maaragtay madaxdaas maanta keenay ilaahay baa ku mahadsan dadka Soomaaliyeedna far kaligeed fool ma dhaqdo madaxdu markay haystaan dad garab istaaga oo ciidan iyo shacab iyo Soomaali oo dhan wax kasta waa qaban karaan dadkaas aan ka soo horjeesanno haddaan ganacsato leenahay haddaan odayaal leenahay haddaan dhalinyaro leenahay haddaan haween leenahay haddaan arda leenahay hal far aan noqonno hadduu ilaahay yiraa waa ka guuleysanaynaa maanta oo kale waa la socotiin madaxweynihii Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu inta uu ka duuguuray xafiiskiisii magaaladii ka tagay oo dhuusa mareeb laba bilood iyo ziyaado u fadhiyey intaasna ay ahayd ujeeddadu inuu cadawga shabaab dalka ka xoreeyo kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaali Madaale waxaa ka sii horreeyay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad waxa uu ka jeediyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxana uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan dagaalka looga adkaaday ee ka socda magaalada Lascaanood Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa waanjabaad culus u diray SCC qaatumo iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland isagoona ku tilmaamay inay yihiin cadawga Soomaaliland sidoo kale waxa uu ku goodiyay in aysan aqbali doonin in taako ka mid ah Soomaaliland lagu soo xadgudbo isla markaana ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo markaasi doonaysa inay dhulka Soomaaliland iyo madax banaanideeda ay ku soo xadgudubto waxaa kaloo intaas uu ku daray in aysan markaasi ogolaanaynin in maamul gooni markaasi laga dhiso gobollada ICC qaatamo isagoona sidoo kale markaasi sheegay in Soomaaliland ay xoog ay ku difaacayso saddexdaas gobol madaxweyne Biixi oo hadalkiisa sii watay ayaa weerar culus waxa uu ka qaaday maamul goboleedka Puntland isagoona sidoo kale ku eedeeyay in ay wado dhul ballaarsi isagoona sidoo kale sheegay in ay adeegsanayaan hab qabiilaysan waxaan markaasi aan u diyaarsannahay in aan la dagaalanno maamulka Puntland ayuuna sidoo kale yiri uu ku soo duulay dhulka jamhuuriyadda Soomaaliland waa sidoo hadalku dhigay madaxweyne Biixi si kastaba ha xaaladda ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay deganeyd inkastoo labada dhinac ay markaasi dhaqdhaqaaqii ruur siciidan ahay wadeen in Saciid Cabdullaahi Dani uusan u diyaarsanayn in uu doorashooyin uu ka qabto deegaanada maamul goboleedka Puntland waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay caqabad kale ay ku tahay nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland maxaada dalku marayo xal laga gaaro xal inoomaha cabad la isku rido xal inoomaha dictatorship waqtiga inoo soo baxa xal inoomaha aayaha caruurtan inaan dhumino waxaan leenahay sidaan xaq ma ahan mana ogolaanayna mana aqbalayno madaxweyne hadday kula noqotay inaad xisbigan aad adigu aad qaadan kartid xisbiga shahaadadiisa waataa shahaadadiisa mar labaad baan kugu celinayaa asaasihii waa ka aniga oo cali oo xayanka xisbiga ah
ما شيغان كره حسبكان ان انا اساسي ما اورن كره حسبكان اني ايا غودوميه او اه هدا لا اي دورن سي اوفيشال لا اي غودرن غودوميه اساسينا رالي كاهين وحان لين مدحويني شرعه وصل لابو شرعه وصل لابو دم با كوغو جيرتا شرعه وصل لابو بنتلان واد كاتغين عيبها كا تغين ركا خيل جيل با سومري كو كا خبرت عيدان لبا سومري كو كا اقوم بدن با سومري مدحويني معلومه كو هري وي تيرسن يين اننا وان تيرينا إن أنا خالك كان نقول نوح ودنا وهابين كحالة يا هاي تجي تدوين أنا بينو شيء منه إلى هي بينو شيء منه وقوان قوان كاس نوح ويا ماذا حوينا قرشها قوان مايا هدي قفكو دمقدس وقان سيس أما وكشقين لبعدين بالوضد بكركم مايا معناه هذا حوية سيد أحمدني معناه موسى نقول دمقدس أساس كذا موسى قان ماذا حوينا ها حس بيقول اسمه نقول سمر ما حسب النقضي حسب كهف النكهف النقضي شغالها النقضي لو إننا سمعنا لو قدومي أنا هين إن معناها مركز إلى هذا قدومي عبد الرشيدنا ورقد يسمى شقينيس تندنينه وشقينيسا أو سك حسب أنا هاي تاسو تروحوي وحيارها وقدرن أو لما لو مرها بين الشعب بنت لهم بكم تاعي يدم قاضي دبا ساس قال لي جيت ما دام معناها هالك سوق قرتي مركز أو سقو معناها يري محتويدي مسوق ليسان أود أشكت مدحوين نمو أود أشكت شرحي ودن فينا معنا استعماله إن محكمة دي معنا مارتي وفرق ليه إن شرحي معنا مارتي وفرق ليه إن أمد إلهي أبورتي وحق أولاها إني معنا مارتي شقيسو ودمغادي دي وحلقة ودن كمعنا مارتي هرمكيس كشقيسو إن الهول استهاجو اللي راه دو مصر عريسو معنا هيدو حوية مركة السيداية كشقيني ساكاه oo hortaani macnaha ay dad muwaadid ka qayb gasho shaqaalahuna macnaha uu kaga shaqeyn waayo halka dorkaas ka dhigaysanaysan waa hiraweyn markana dibadda hadii ay noogno iyadoo Israa'iil ay amar ay ku bixisay magaalada Gaza oo ay ka baxaan in ka badan 1 million oo rayid ah oo reer Falastiin ah muddo 24 saacadood gudahood ayaa xogeeyay arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken waxa uu sii ballaariyay wada hadallada mushkiladaha la xiriira ee u joogo bariga dhexe waxaana uu sidoo kale hore u tagay Israa'iil iyo Urdun waxaana uu sidoo kale haatan u wada hadalladiisa uu ku fidinayaa wadamada Qaliishka ee Carabta iyo markaasi Masar warkii subaxnimo waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan weyn oo anagaynta wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiiraan Weyn hadii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net radio Hiiraan Weyn wa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Galbeedweyne ay dadka ka dhageysan karaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com somnad waxa mar walba u taagan tahay daboosha baahidaada internet waxa shirkada ka heleysa internet qiimo jaban la isku halayn karo hadana xawaarihiisu u sareeyo xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin haysto somnad waxa kamida qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin ku shubno dollar oo hel 1GB 300 MB oo maalinle ah ku shubo $1 oo hel 2GB oo 15 maalin ah ku shubo $3 oo hel 8GB oo 15 maalin ah ku shubo $5 oo hel 13GB oo 30 maalin ah ku shubo $10 oo hel 30GB oo 30 maalin ah si aad ugu shubato xirmooyinka qanciye garaac xidig 820 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan ka dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha qamista jimcaha iyo isniinta ku shubo 20 senti oo hel 400 MB oo aan ka dhicin
kushubo nus dollar oo hel 900 OMB oo aan ka dhicin kushubo hal dollar oo hel 2 GB oo aan ka dhicin si aad ugu shubato xirmooyinka maqsuud garaac xidig 800 xidig lambarka xidig lacagta kadib afargees xirmooyinka waxaad ugu shuban kartaa adeega jeeb si aad adeegan u furto garaac xidig 800 afargees kadib gali bing cusub somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub haddaba shirkadda somnet xafiiskeeda magaalada baladweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada baladweyne wadada aada boondaweyn sidoo kale shirkadda somnet xarunteeda labaad ee magaalada baladweyne waxa ay ku taalaa xaafadda howlwadaag agagaarka suuqa tooroboro wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir eber 6856 ama eber 6856 ama eber 6859 haddaba bulsho ay balanteena waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda somnet xafiiskeeda magaalada baladweyne Victor Mutista Private Hospital mahadba waa adiga lagu moodo madloon ee maxaa ka reebay facay asaga waa kuwa wada muftaaxay maxamuud oo muulay xaqiisa ma sheegin haduu ma had caafimaad helayo balse waxaa lagala qoostay tacaad ee waxaa igu walwal badan wiil yar ayaan dhalay goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa garta weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctor takhasus dheer leh yaa maxamuud mar warkeeda daa adiga waad caafimaad xaaskaada way caafimaadii caruurta way caafimaadii dadkuna way wada caafimaadeen dantaada maadiga ayaaba yaqaan maxaa ku waayay doctor majeste oo maxamuudo ma doctor majeste ayaa ka howlgalaya magaalada baladweyne haa mahadow waa doctor majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto soomaalida waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca caruurta iyo weliba dadka waaweyn doctor majeste private hospital oo hospital casriga wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka daaweynta cudurrada ku dhaca caruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida